markiiska eelul xadiis ayaa qaybiyey 1000 kartoona timira taasoo ay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 1000 qoys oo ku nool deegaanada barxadda iyo burcada ee ka tirsan gobolka Marwada Jeex. Timirtan waxaa soo bixisay jamciyadda Daaru Biral Khayriya una soo igmatay markiiska eelul xadiis. Wareynaalkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdicasiis Ibraahim Kaahin oo wakiilka faraca Hargeysa ee Daaru Biral Khayriya. Maanta waxa weeye taariikhdu tahay Ramadaan 23-keedii afartankii oo waafaqsan bishii waxa weeye marka afraad 24-keedii 2022-ka waxaa halkanan oo ku hadlaya afka waxa weeye markii su'aal xadiis oo shaqaalihiisaba aanu ku qaybinaynaa timir waxa weeye marka kartoon gaadhaysa baanay ka badnayn waxa weeye marka ay ka faa'iideysanayaana dad aada u farbadan oo waxa weeye markaa u baahan. Timirta waxaa soo bixisay jamciyadda waxa weeye Daaru Biral Khayriya waxa weeye waxaana ilaahay subxaana wa tacaala aanu uga mahadnaqaynaa nimcada ilaahay subxaana wa tacaala masaakiinta u keenay iyo ciddii waxa weeye soo bixisay iyo dhammaan muxsiniinta. Marka annagoo markii su'aal xadiif ah ayaanu maanta halkan ku fulinaynaa labada magaalo ee la kala yaaba oo Barkhadle iyo Burcada yar ayaanu u qaybinaynaa marka mujtamacii waxa weeye ama dadkii baahnaa ee ku noolaa waxa weeye marka saasay markaa hay-adda waxa weeye markii su'aal xadiif ay ku qaybinaysaa Cabdalla Biriya Abdiboor waxa weeye markaa dadaal badan la ka galay ama wax badan waxa weeye ka geystay ama ka bixiyey si ay markaa dadka mas-uulka ama waxa weeye loogu qaybin lahaa. Marka aada iyo aada si wanaagsan oo waxa weeye habsami u leh ayay markaa hawshaasi noogu fashay. Marka ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu ugu mahadnaqaynaa iyo waxa weeye markaa dhammaan waxa weeye ka qayb qaadatay ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Inkiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka tirsan markiiska eelul xadiis iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka. Maanta taariikhdu ay tahay 24-kii bishii 4-aad 2022-ka waafaqsan 23-kii Ramadaan 1443-kii Hijriga. Waxaa hay-adda markas Ahlul Xadiis ay ku qaybinaysaa labada tuulo oo Barkhadle iyo Burcada yar wax ku dhow ilaa 1000 qoys oo wax weeye 1000 kartoon meelahaas ah ayay ku qaybin doontaa insha Allahu Tacaala. Waana waxyaabaha aanu uga mahadnaqayno haddaanu nahay waxa weeye ciddii soo dhiibtay muxsiniinta ahaa ay ugu horeyso markas Ahlul Xadiis oo fulisay ku xigto jamciyaddii soo bixisay jamciyadda Daarul Bir Al Khayriya. Marka hore waxaan u mahadnaqanaa Allah subxaana wa tacaala maraadka dadkii muxsiniinta ahaa dadkan soo gaarsiiyey timirtan 1000 kartoon 2000 kartoon labada magaalo ee Barkhadle iyo Burcada. Aad iyo aad baan idin ugu mahadnaqanaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan hay-adda markas Ahlul Xadiis oo hawshu fulisay xaruntiina ku qaybisay timirtan mar labaad iyo mar saddexaad. Ba ilaahay baa mahad leh maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bishii Ramadaan. Halkan waxaa lagu qaybinayaa kuna soo beegatay waqti aad iyo aad loogu baahan yahay waarama jiraan labaa ay tahay haddii soo bixisay ayaanu nana u mahadnaqaynaa. Ismaan Axmed Ismaan Saar TV Hargeysa. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.